إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب ما جاء في المصورين تنوح باب يهي ويحي كي متتك وحصورة وعيد يقود يوم عذاب لعذاب عيد. باب كان مناسبة للي يهي كتاب التوحيد وامحي إن قفك ما مسلم كأهل وقبها يهي إن آنو سميسا وح ألا شبها ويحي ألا أمودنا وإن سنقفك سميسا إن وح ما ركت ألا كشبها وألا كشبها يهي. تصوير كمرك السيامار تشبه هذا النقضي قفك وحكد لي قفك فعلك أسميه فعلك ألم يتشبه هاي مرك أدوء كرع للنقضي نكا وح صوري وح أصوري يصور كيسا وعزوك الآية آيات اللو يري لا تجعلوا الله أندادا وأنتم تعلمون مرك إنك سبنان كمارة تصورات دي سأي ناقص هاي صورك ألا إي تقديرك أسمينا جانقوين تالا أسمينا أي تعميد كامل ورما يسيرا، لكن قفك مركو اعتقادي إن قف كان مخلوقه مصور وياه سأل الله مصور وياه فقال مارت أولى كلية هاي أرنت على تصويرك إيه جانقوين تاس مركو كشبه أن لا يا مارت لدي إذا قفك مركو وحا واجبا ينسكر على النقل توحيد كلمة كده مثلا أنت سوحا كميل إن قفك أوصا وحا أصوص السمين من تصويرك ضد وحصورها ينا أصا فعل كودة رعال أصا كل نقل ما سوضا كلا وباب كلا اللي يوام حي السويرات وجران جرادت قاركود يكو غاران إني عبادة ألا وحك لأي لوذا جيان وضد إيوينين أيام بيصور أيام مركز إماركتي عابدان وحان صامرنا هذا كهر قوم نوح سيد أي أسنام توي عابدين إني كب اللاواتي بس عبادة وحسوستان بظهر تصورة صور كنا كدب أولا غاري إني عابدان إني قدالة من جهل قو قدعي إني عابدان مركا إن لقراء الله قرادة معها سورينك صابتو أصوردو ووسيلة لغو غارو شرك مرحبا ديكار ده سورة ما راكتة غارك إن آن لنقفك أس شرك كسمين لكن يعني سورك قود أهان ووسيلة دوك إكو غاران إن عبادة اللوحك لإلا وداجيان ساس عمرك اللو إنك مصنف قوحون لي هاي أنا أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الله تعالى ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو ليخلقوا شعيرة أخرجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له وحير وحديث قدسي حديث قدسي وهذا رسول صلى الله عليه وسلم كورنا ربي جيس ومارك قال له ما ركتي وأمكو إلها من آيو أما أسوى فرد وحيوذو أما ما ركت ملك وقوسوى ديب آيو روحان على الله ونسبهنا يا وقول قال له أولي يا هاي قرآن كسوى كبوين يا هاي وقرآن كو هذا قال له نبي الله محمد كسوى دجيي أو جبريل الله صادري ايه تحدي قدتك اللي قولة سمييي ايه اللي قولة اعجازيي اخر اسكي سنة لاسكو عدوان صدي او اجر لغسي هنا يقف لكن سعجز غسي وصاص معه معنيه ايه مارة علمي اهان ايه اجر واويه لا يقفكو لكن سلفظي قو العخري اعسيقار اجر لو غير رتنا ما جرتو لكن قرآنكو ميا والو عباده استا او مارسا سلادو دكنيس استاد قرآنك عاد اخر سو اجر ايه ثوابتك اهليسا الصورة دا اغيرنا تحدي بقى اللي وح لا إيمان كرمله بس وقت رسولك جواب صلى الله عليه وسلم ده كتدم به إلى يوم القيامة وح قرآن كل إيمان كرم الجرا وقال له وحول لي هاي قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا وحد سير هذا هدي إنس والجن أي كلمان أو إسكال ميستان إني لي ما ذا القرآن كان وكله لما إيمان كان قارقود بقارك له هو كلمه سكة ثمر كود ذا الله يمان كرام قران كان ساتي مك حواك وكل دويني حديث قصي يا مرك كان ليرا لا الله وحول لي هاي ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي يا كظلم بدن قفكي هو قصدي إن أو ثورة أو تقديري يعني خلقي جوا كلا أنا وحق الصورة لا قف من الجلين كرا وح أو ثوري مجرته سكة ثمر تو عقل بدنيا سكة أود الدنيا وهست ولا تعجزي مركا إن عاجزين بالموجنا يا وأنا أود له نرنتا مركا فألا وحول لي فليخلقوا ذرة برواكوا وحتى صورها يا خلقي وحوى كيسينا يا فليخلقوا ذرة بل ها أبوران دور عسو وحلي راهو درد على ما قد كنا حكو الشيغان وحن مركا مارك تي دلدي الله تدري شبه مارك تقول وكرا وحكا سوى قرا مركا قراح رئيس وكش وحيركا اللوجي يدعي ما تفتيك كدح موقناي وحلق من كرمها
مركو هو حاضر لكن هذا الردي عادي قاعد يا مارة موقتين لقوة صارت وعيدا أنه للأقبليس معناه أنه للهجليان أمثل ماركتي حكسوا بالله عن ميل أنجلين وعدم أه والروح مكي هجليان ذا الرداس يكون ولات مركا داتكون أودوا مرحا رنكا وحي أودوا ليين ما مركوا اللي عاجز قلنا يا مركا ذا الردها أبوران كو ذا الرد هو حيوان صعنا ايه ومارك نوليش يروح ذا لدحق لشي يكون أو ليخلقوا حبة أما ها أبوران حبة حبة دوام محي وحبة قمدية برك حبة قمدية إذا نغش دوام محي حدين بولك الجليه وبيلغو يرابيه ويصعد على نيسان مارك تتكم واحد تصوير عيا حبة عصو كرانا حتى ما أبوري كران صوبت وقتتك وقتني حبة دوام عصو كرام أبوري كران يعني حبة مثلا قمدية أما مارك حبة بريثة وصح والله أبوري ومارك الساس مثلا أصعد على نيسان مثل نوع عصو كرانكم مصابين كران dadku ma samayn karaan laakiin wuxuu eego shabaha wa samayn karaan oo burkii iyo wax ka samayn mararka qaar kood laakiin waxa si ma noqonayaan wax maarta soo dhasho oo hadii la waraabiyo soo dhasho noqon maaya awli yakhluqu shayratan am haabu rambu le maarat alle shaciir geed kale ra shaciirku marka uu wuxuu shaciir marka waa xabad shaciir ah marka shaciirku wuxuu shabaha qamadigu shabaha marka uu qolfta leeyahay xogaa waa ka dheer yahay wax yar qamadiga yaani bariiska iyo qamadiga iyo wax dhan soo shabahan شعيرك مركا عربان إياه لقي يقعناه وحوليها تستيستان لكن هذا هو العون الجري حتى ندد قاركود مارك تداوي واستعماران لكن حوالا مارك تي قمديقا ما كمعان كمد دارا مركا شعيرك كمد دارا حوالها إياه سيستان شعيرنا مركا هو كوه سيستاهو ضدك معناها قمديقا دفريج عليه مركا كاهدي أودي وين بالشعيرنا ها أبوران شعيرنا ما أبوري كران يعني حبت شعيرة عنوذ الشعيرك كمدة حابورا ما أبوري كلام معناه كقيمة يري هاي حبدي قمدي قاعد لكن في قمدي نلاش كوجرت وكلا أيضا كوجرت فمعناه النماء هي كوريتان واللي هاي هو وحصو برناعي مركن من كا وحصو رعيا هي لما ركت أبوريتان كيس إسكو شبه هاي هدي أي إن كوا كعاجزون أو وضو لهين إنه يمارة حبت قمدية أما حبت شعيرة أي أبوران بس كوا دافع دوا حروح أي كوجرت أي سلام مركا هو قصد يعني إنه يصور رأي سمايان oo imaaratay jaan gooyaan oo imaarat khalqiga alle ku shabahaayaan marka uma furna marka dambigooda weyn dartiisii cadaabkii darnaa ay u muteen marka kabaa'irta waa weyn ay ka mid tahay bal kuwa uu sii waaweyn ka mid tahay dunuutu waa weyn kuwa sii waaweyn uu ka mid yahay sawirku kuwa akhrajaa bukhari muslim baa wariyay walaahuma bukhari muslim waxay leeyihiin ana aayishtay ka wariyeen ana rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam qaal inuu rasuulka alle ashaddu an-naasi cadaaban yawm al-qiyaamah alladheena yudaahi'uuna bi khalqillaah ذات كوحة ودرا حق عذابكم عنك قيامه كو ماركتي خلقي على اسكو الشبهة ووحة يأيوك قدرين او اي تصورين كو اكيسي خلقي على ماركا عمو غارك دعي رادان قفكو ماركا هدو ساو قصدو او خلقي على نسو اسكو اكيسي او قصدو هدو دين كيبو كبحي وقال ماركا شدو ناك على ماركا غارك دعي حقون نقون كرا الأدخلوا على فرعون شد العذاب على يرموك فرعون مركب واحد كسي درن مركب محيي معنا فرعون إنه عذابك ولقي رأيه ودرجة يسيب كلا ونخن عيو يا مارك الإشارة يا هدو مثلا صورة أنو سمعين عيو يوحن وصور عيو أذكيس ويهي إن أي دتك عبدان مركب جريمي سوي مقنزة ولهما بخاري مسلم وحيلين عن ابن عباس هيك وريان سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن عباس وحيل رسولك عن مغلى صلى الله عليه وسلم يقول سواله كل مصورين في النار لينك استوى صورة نار جلايا يجعل له بكل صورة صور كستوى صوري صورها صوري صورة كستوى صوري نفس بالله سمايا يعذب بها في جهنم جهنم له العذاب مرك الصور كستا قو سمي نفبا مارت الله يرى له عذابه جهنم له العذاب بذلك قال توسع عن عيوني إلا إن ألك عافية مني ولو البخاري يسمح لي عنه يكورين ابن عباس مرفوعا يا رسولك صلى الله عليه وسلم يكورين عيوه من صور صورة في الدنيا كل فأن ينفخ فيها الروح وليس بنافخ قفكي الدين كان صور كصورة كل فوحى اللغو قصبا فأمارة اللغو كلفا أن ينفخ فيها الروح إنه نفق ليه ما لنت يوم القيامة وليس بنافخ من نفق لي كرنا ما marka waa cadaab maarayt aan laga bixinno aad ku dhib badan oo shida badan marka sawiradii waa in la iska ilaaliya musannifku wuxuu leeyahay muslim wuxuu leeyahay ana wariyaj uu ka wariyay xayaan ibn xuseyn baa la yiraahdaa qaala wuxuu yiri qaala li cali ibn abi talib baa wuxuu ugu yiri alaa abaatukum waanan ku diraynin alaa maa baatani calayhi rasuulullaahi sala allahu slam wixii rasuulka alla sala slam uu ila diray oo maxay ahaayeen anlaa tadaca suuratan ilaa tamastaha
in aadan dhaafin sawir ilaa haddaad aragtaba waa in aad tirtirtaa sawirkii oo aad maaragtay bedeshaa wejigiisa iyo suu yaalle. Walaa qabran mushrifan, inaadan maaragtay ka tegin qabri taagan oo la dheereeyey oo dadku ay ku firmaysan yihiin ilaa sawaytahu, dhulka aad la ekaysiiso. Marka waxaa waajib ah qabrigii inaan maaragtay la dheereyn oo aan la dhisin, ciiddii laga soo gashay iidaan ahayn yaan lagu soo darin qabriga. Marka un maaragtay qabri shibri uun in maaragtay musanam laga dhigo yaa maaragtay mashruuca sida saxaabadu ay sameeyeen, si uu maaragtay dhulka kale uga duwanaado aan loogu istaagin. Marka labadaasi waa laba shay oo lagu fidnoobo, sawiradana waa lagu fidnoobaa oo dad baa maaragtay sawirada caabuda ama ku fidnoobo oo cishqi wax noocaas oo kalaa maaragtay uu galaa. Inta waxaa idigu muuqanaysa in gudsi maaragtay cibaadada looga baqay ay tahay. Marka sawirku waa in saa loo burburiyaa, abuurtina saas oo kale dad baa ku fidnaysan oo maaragtay baryaaya oo maaragtay agteeda wax ku gowracaaya oo ku tawaafaaya wixii rasuulku sal allahu aleyh wasalam uu ka digo dhan dabarta agteeda ku samaynaya. Sidoo kalena sawiradii aada baa loogu tasaahulay waayahan dambe, oo waxaad arkaysaa maaragtay in aanay dad badan u aada yeelaynin waxaan maaragtay sawirka la yidhaahdo, oo qaarkoodna tamaatiin waaweyn ama kuwa yaryar ay guryaha dhiganayaan oo ay xarago iyo wax noocaas oo kale ka wadaan iyagoo maaragtay gaalada ku maaragtay shaguhaayo isu ekaysiinaya. Marka waa wax maaragtay aad u dhib badan. Muslim baa wuxuu wariyey kitaab libaas ku wariyey in uuni u yimid Ibn Cabbaas, wuxuu yihi inuu rajul usawir hadi suwar, anu waxaan ahay nin sawirra sameeyaana, faaftini fiiha bal iiga waran oo jawaabiga sii xoogaa shaki baa ku jira waxbuu ma maqlay. Faqaal lo wuxuu yihi ibnu minii, waxaad moodaa markaa Ibn Cabbaas inuu indhoola ahaa waa dhici kartay, waayo dambe indhoolu noqday Ibn Cabbaas radi allahu canhu. soo dhowo buu yihi badana min wa soo dhawaada suma qaala udna minni soo dhowo buu yihi badana waa soo dhawaada xataa wadaca yadu calaa raasi ilaa uu maaragtay Ibn Cabbaas gacantiisa ka saaro madaxi ninka. qaala wuxuu yihi nabduuka, waxaan kuu sheegayaa bimaa samictu min rasuulillahi sal alla rasuulka alla wixii aan ka maqlay. samictu rasuulallahi sal alla slam yaquul rasuulka allan maqla isagoo leh almusawiru fi nnaar, ninka wax sawiraha naartuu gelayaa. yujcalu lahu bikulli sawiratin sawaraha nafsan fatucadibuhu fi jahannam, sawir kasta uu sameeyo naf baa loo sameeyaa marka maaragtay jahannamo ku cadaabaysa. riwaayo kalena man sawira suurata min dunya kulli fan yunfaqa fiha ruuxa yowma alqiyama walaysa binaafiq, waa kiyaad aan soo marin oo kitaabka ku taalle. marka sawiradaas marka ma ha noqdaan kuwo mujasam ah oo sidii maaragtay asnaamti oo kale loo sameeyey, amase ha noqdaan kuwo masawira oo maaragtay ama waraaqa ku yaalla ama marya ku yaalla oo maaragtay derbiyada la suranayo, fiintuba wax loo ogol yaha maaha. aaisha waxay leedahay radiallahu canhaa, rasuulkii alle yaa ii soo gala bay leedahay, aniga oo maaragtay guri yaroo aan lahaa ku asturay daah, daahana marka waxaa ku sawirnaa tamaasiil iyo sawiro. tamaasiilsha waxaa waaya marmarna suura caadi inay noqdaan oo wax maaragtay naqshad naqshad iyo wax maaragtay rinji lagu sameeyey iyo masawir caadiya. mararka qaar mitaalkii oo maaragtay dhagaxa ay noqdaan hadda maya, maadaama waxa laga hadlay ay daah yihiin, daaha maaragtay dhagax kuma dhex jiro ee waa sawir, sawir la sawirawa. falamaa raahu, markuu arkay hatakahu, wuu maaragtay jeexay, waa soo fujiyey. watalawana wajhu, wejigiisina waa isbedelay. waqaal wuxuu yihi caaishatu, ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yudaahuuna bikhalqi illah, dadka cadaabka ugu daran yowma alqiyaamo waa kuwa khalqiga alla maaragtay isku shabahan, oo sidii maaragtay lahu abuurayo kale waxa abuurayna oo kale masalan yiraahda qalbiga ka yiraahda iyo saafka ka dhihin. qaala caaisha, waxay tihi faqaxtacnaahu, waan jarjarnay marka, fajacalnaa minhu wisaadatan aw wisaadatayni, waxaan ka dhignay marka barkin baan ka samaysanay, si laysku toltole ama laba barkimood, markaas barkin ahaan looga faa'iidaystay. marka masawirkii maaragtay caadiga ah dhammaystirtnaa meesha waa ka baxay, wax la jeexjeexay buu noqday. xadiidka muslim baa wariyey, wuxuu bukhaari wariyey, muslimna maaragtay macnahaasoo kale u wariyey. waxay leedahay rasuulka allah sal allahu aleyh wasalam safar ka yimid, aniguna marka maro maaragtay katiifad ah yaan maaragtay suray gurigii oo sawir ay ku yaallaan. markaas wuxuu i faray inaan maaragtay soo siibo, markaasaan soo siibay. macnaha riwaayo kale waxay leedahay fardo maaragtay iyo wax noocaas oo kale ah yaa ku sawirnaa. marka saasuu marka u dimi jiray rasuulku sal allahu aleyh wali wasalam.
mar kale iyadana mara saasoo kale ay maaragtay soo gadatay rasuulka alla sala rabku soo istaagay waa soo geli waayo guriga inuu arrinkaa diidaya ay aragtay markaas waxaan ihi waan tooba keenaya o maaragtay arrinkaa waa ka tooba keenaya rasuulka allow dembigan gale muxuu yahay qaala wuxuu yihi maabaalu numruqati warmin numruqaas maxay tahay yani maaragtay maryaha barkimaha maaragtay laga samaysto ee lagu dangiigsado maxay tahay buu yihi markaasi waxay tiri waxaan usoo gatay in maaragtay inaad ku fadhiisato adigu aad barkin ka dhigato markaas wuxuu yihi ina asxaabahadii sawir yucadabuuna yaqabta marka waa sawir dhammaystiran buu marka ahaa oo yuqaal lahum xayumaa khalaqtum waxaad leeyahay oo adiga lagu dhahaya nooleya wixii aad maaragtay abuurteen aad samayseen macnaha oo aad sawirteen wuxuu yihi rasulku sl in albayt aladii fihi suwar laa tadkhulu lmalaa'ika guriga ay sawiradu ku jiraan malaa'igtu sooma gasho midka bukhaari muslim baa soo weriyey muslim wuxuu ziyaadiyey riwaayadii ibn maajishuun caaisha waxay tihi marka waan maaragtay kala gooyo waxaan maaragtay ka dhigay labaan u qeybiyey markaasa marka nigu fadhiisan jiray kii hore o kale meelkasha baha marka rasuulka waxaa ka ansaa sal lay slam inuu leeyahay malaa'igtu sooma gasho guri ay uu ku jiro ama maaragtay sawira ay ku jiraan manaa xadiiskaas ibn bukhaarina waa ku jiraa muslimna waa ku jiraa sidoo kale rasuulka sala allahu aleyh wasalam markii maaragtay maka la furtay kacbada inuu tago waa diiday rasulka sala ilaa sawirada maaragtay ku jira la soo tirtira moogi culamada qaarkood yaa waxay yidhaahdaan sawirada la diidan yahay waa kuwa qarada leh ee maaragtay hooska leh laakiin wixii waraaq ku sawiran sawirkii waraaq ku yaalla ama mara ku yaalla wax dhiba ma lah waxa u dalil ay leeyihiin xadiis abu talxa iyo saalim ibnu xunayf ay wariyeen oo rasuulku sal lay slam uu soo istitnooday oo soo reebay ilaa raqmin fii thawb taana marka culammadu waxay uga jawaabaan in ilaa raqmin fii thawb yani naqash ama naqshad ku taalla mara moogi ee istitnahaas loola jeedo sawiradii maaragtay malaa'igta ka reebaayey inay guryaha soo galaan imahane sawirkii laftiisa laga hadli maayo manaha sawirka oo ficilka ahaa ee la samaynayay ka hadli maayo xadiisku oo siyaaqa xadiiska arrintaas ku muuqanaysaa haddii maaragtay naqshadaasi ku taala marada ay tahay wax maaragtay u kala dhigto oo maaragtay la ahaanaysto oo aan la sharfayn oo wax mucallaq aan ahayn oo meel la suraayo aan ahayn ama maaragtay daah guriga la suraayo kale aan ahayn taas marka wax dhiba ma lah waxaana marka in saas lagu fasiro imtihaankaas iyo maaragtay ahaanaysashaas lagu fasiro waxaa ku tusinaya xadiidka abu hurayra iyo qowlka jibriil uu rasuulku ku yihi sala allahu aleyh wasalam maaragtay timhaalkaas madaxa ka jar ha noqdo marka geed oo kale ha noqda maradana maaragtay sawirka ku dhignaa hala maaragtay jaro hala jarjaro oo halaga sameeyo maaratay laba barkimood oo la tuuro oo maaragtay lagu istaago ama maaragtay lagu fariisto saas rasuulku yeeray sala allahu aleyh wasalam marka axaadiista caaisha aad bay ugu caddahay in maaragtay daahiyada sawirada ku yaaliya la diidan yahay aad bay axaadiis ugu caddahay iyo cumuumkaas maaragtay axaadiistii sawirka diidaysa markaasuu soo gelay markaas wuri kayfa adkhuluu fii baytika tatlu fii tasawir sen usoo gelaya gurigaada iyadoo maaragtay maaragtay daah sawira ku yaallaan uu ku yaallo inaad madaxa ka goyso ama aad bisaad maaragtay yahaanaysa aad ka dhigto oo dhulka yaalla wuy si kale kusoo geli maayo fainna maasha almalaa'ikata laa nadkhulu baytan fii tasawir saasuu leeyay marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam marka cala kulli xaal waxaa axaadiisa laga garanayaa sawirku ama ha noqdo mid hoos leh oo qara leh ama ha noqdo mid muraaqa iyo maaragtay marya iyo ku sawirane intaba in la diidan yahay oo alfaadaas cumuumkeeda uu soo gelaayo marka waa in sawirkii laga digtoonaadaa oo maaragtay alla looga baqo faraha badan baa kusoo aroortay sidoo kale telefishinkan mathalan la fiirsanayo oo kale musiibooyinkiisa aad bay u fara badan yihiin heese waxa xun baa intaa soo gelaaya riwaayado maaragtay khariban baa soo gelaaya waxaa maaragtay jilaaya rag iyo naago ikhtilaaq uu ku jiro maaragtay haweenku i qaawan yihiin mararka qaarkood waxyaabahan la samaynaayo maaragtay aflaamta la samaynaayo waxaa ku jira maaragtay naag ninkeeda khiyaanaysa iyo wax noocaas oo kale dadkii marka waxaa fiirsanaya wax caadi bay hadhow arkayaan naagii maaragtay ka qaawanaayo ama heesay iyo wax noocaas oo kale maaratay la fiirsanayo wuxuu wax marka aada u liito waayo aada u xun
marka waxyaabahaas markaa xuxun shaki kuma jiro maaragtay in sharciga islaamku uu diidan yahay akhlaaqda iyo maaragtay xataa nabadgelyada ummadda iyo waxaas ay kasoo horjeedaan waa in laga fogaadaa. Marka culimada qaarkood waxay leeyihin haduu qofku fiirsanayo wax munacfi diin iyo adduunye ay ku jiraan wax baasan malehay leeyihiin, ilaa masalan inay haweentu ay masalan ku raaxaysanayso ninka barnaamijka sheegaya fiiradiisa moogiya, taas marka fitnay noqonaysa looma ogola. ama wixii diinka dhibaayo la fiirsado lama ogolay leeyihiin. sida maa su-aal sheekh ibnu cuthaymiin la weydiiyey uga jawaabay. marka qofku waa inuu diinkiisa ka ilaaliya wixii dhibaaya. marka wixii aan nacfina lahayn wax dhibana aan lahayn waa wax hadda waqtigaadi qaadaya, waqtigaadana maaragtay in la beerdareeyo ma banaano, aakhira waa la isweydiin doonaayo waqtiga qofku wuxuu ku maaragtay baxshi. waxaa muhiima marka in laga digtoonaado sawirada noocaas oo kale ah oo albamada maaragtay la samaysanayo guryaha la dhiganayo sawirada laga digtoonaado, kombyuutarada la gelinayo, waxaas dhan waa in la iska ilaaliyaa. sawirku marka haddii dhinaca amni ahaan iyo maaragtay shakhsiyaadka dadka sugitaankooda iyo ay masalan dowladdu ula jeeddo si aan laisugu qaldamin oo maaragtay xuquuqdina maaragtay loo kala ogaado, dadkuna ay u kala socmaan, mujrimiinta maaragtay loo garto, haddii masalan dowladdu ay u baahato oo kale tajasus cadowgii in ciidankiisi oo meel fog jooga sawira laga qaado si loo ogaado xaalkooda siduu yahay, meelay ku urursan yihiin iyo wax noocaas oo kale ah wax dhiba malaha daruura keenaysa. taas maaragtay culammadu ma aanay diidin sawir maaragtay tetra lagu dhejiyo ama baasaboor lagu dhejiyo wax noocaas oo kale ah waa shay camad bihi lbalwa, laakiinse daruurada waa inaan xaddeeda aan la dhaafinin. waxaa iyadu aan dhib ka muuqanin haddii basigu uu yahay mid mubaashir ah oo qofkii masalan sacuudiga joogay adoo soomaaliya jooga oo kale lagu soo gudbinaayo araggiisi, laakiin wax sawiraho laga samaynaya aanay jirin sababto aqmaar sinaaciya wax noocaas oo kale hadda waa lagu sameeyaa oo bas mubaashiraa la yihahdaa, laakiin sawir in laga qaada lama ogola. haddii ile wa marka waxay noqonaysa wixii uun lagu soo dhaweeyey moogta adoo uun maaragtay durbeyn ku fiiriyo oo kale noqonaysaa oo wax kuu soo dhaweeyey qofkii ku arkay oo kale noqonaysaa, marka basigan mubaashirka iyada wax baasa kama ay muuqdaan. marka sawirada wax daruura ay keento moogiya waa in la iska ilaaliyaa oo alla laga baqaa oo maaragtay guryaha ee laga fogeeyaa, sababto waad arkaysaan inaanay malaa'igta aanay soo gelaynin. marka allah naga dhigo kuwa nusuusta qaata oo aan tacwiilinin, allah naga dhigo kuwa diinkooda ku toosnaada, allah naga dhigo. wabillahi tawfiiq.